halkaad inaga daawanaysaan waa saafi fm oabaad ka dhataan dhacdooyinka kuwa ugu xiisaha badan leh iyo kuwa ugu dambeeya aynu kaga hadalno aktarada dalkaasi indii dhashay saa waxaad ka heli kartaa taariikaha dhacdooyinka ugu xiisaha badan iyo aktarada filmada ay sameeyeen kuwii ugu wanaagsanaye kuwii ugu xumaa iyo aktarada isqaba iyo kuwa kala tega intaba qisooyinkaasoo dhan waaad kheli kartaaaaamaaianaaaa

dadka udhashay dalkaasi indiasababihii lagu nacayna waan idiin soo gudbin doonaa iyo tiraaiyocad aywaakaiaadkaibahaalayaaababta ay acaba ree niqaarkood ay ku naceenwaakunaceen qaabjiliinoda wanaagsanenayian yadaoo mutakabia aad sulaweyn qabweynida iyo qaab xumanta ay filimaanta u dhigto ayaan ku nacnay bay yidhaahdeen dadka aadka unacab oo kasoo horjeeda sonamka buur hadaba sonamkapuur ayaawaxaa tahay kaalinta koowaad xaga nacaybka marka ay noqoto inkastoo ay jiraan agtara badan oo la naceb aa sidoo kale qaar ka mid a shacabka reer ind ayaa waxa ay nacab yihiin salmakhaan maxay tahay ujeedka ay ku naceen inkasta kamidyay agtarada ugu taageeraha badan oo aysan marka la fiiriyrsentaeka naceb

eoltnkaadknecwa oltnk kubada cricketka aadka u taageera maadaama shirkada rckk ciyaa leeyahay oo uu weliba f g iyo xiriirkii kubadaqeybta secritga uqaabilsana intaba uufawdeeyey mar laabkiisa u ciyaaray iyadaoo ay kadhacaysay ciyaartaasi magaalada mm iodalkaas indiya dagaalkaasi kadib taageer badan oo anilmntlnadalkaasinda kasoo baxa aanan xiiseynin ayaa aad u necab jilaagan markii ay maqlaan isaga ayaa filinkan wada waxaana ay kuleeyihiin ma ahan actar ahlaaqleh marka loo fiiriyo dhanka kale ee shacabka india maaha bay yiaadeen inuu ula dhaqmo securitigii ilaalinagaroonka kubada criklagu ciyaara sidoo kale waxaa kamid atarada aadka loo nebi marka noqotokahwlinsikadaolygood dalkaasindadka aadka u nebahay waxaay sheegaan in d trisadan ay hadasho int loogu talagalay inka badan oo ay tahay troatlcati oo qof ah

oo aan dadka kale libintooda aan u ogoleyn oo aaminsan inay tahay xabadda keliya ay ku jirtaa shirkada polywoodka sidoo kale waxaa kamid a agtarada aadka loo neceb yahay dhanka tirishooyinka aya weli ku jirnaaye tirishada caanka ee shriyay maxay tahay sababta lagu nacay shriay hriay sababta lagu nacay oo ay dad badani ugasoo horjeedaan waxaa kamida iyaga oo ku tilmaamay iyada oo quruxdii dunida qaadatay qurux dalkaasi indiyana gacanta ku dhigtay ayay yiradeen waa isqorqortay waana samaysay lsti serjr walayia qurux aysanlahayn ayy sii raadisay markahaatanqaabkeeda fiirisid iyodabeeciga ah aad ayukaladuwanibintaageeryaal badan oo dalka india amaba shacabkaas ndakamid a ay necb yihiin arry iyo filmaanta ay wado sidoo kale waxaa kamid a aktarada aadka loo necabyahayweli tirishooyina aynugudahakaga jirnaadaawde

mid annaga naga gadan oo muuqaaladeeda aada ay noo cajabiyeen daawadayaal barnaamijkii aynu kaga hadlaynay agtarada aadka loo necib yahay dalka indiya qaar ka mid a iyo sababihii lagu nacay